Chung gaba gaba di aanu ku shaqadii soo socotay muddadaas dheer oo ay ku dhex jireen wada tashiga tirada badan, ay ku dhex jireen khilaafka tirada badan oo hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed soo kala dhex maray, ay ku dhex jireen intaasoo dib u dhac, ay ku dhex jireen intaasoo shaqahoo la qabtay, ay ku dhex jireen, waxaan oran karayaa maanta halkan waxaan ku gabagabaynaynaa aan iraahday qabyo qoraalkii koowaad horaa loo soo gudbiyey. Qabyo qoraalkii labaad waa midka hadda jawaabtiisii laydinka sugahayey. Waxaa maanta meeshaan ka soo dhalanaya qabyo qoraalkii saddexaad oo annagu bahda arrimahan dib u eegidda dastuurka qaabilsan heer kasta oo dowladda ay kaga jiraan, ama heer dowlad goboleed ama heer federaal, in meeshii uu uga gudbi lahaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Yacni shirka nuxurka ugu weyna waxay tahay ma rabo inaan wixii laga oo la macnayn lahaa oo rag badan oo qubare ah u joogo anigu hadda inaan dhex galo. Laakiin meesha hadda aan taaganna waxay tahay waa albaabkii hay-adaha dastuurka aan annaguna ku soo gabagabayn lahayn, mas-uuliyaddiisana aan u gudbin lahayn baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Aan ku muujin lahayn berri haddii Ilaahay idmo baarlamaanka imaan doono Soomaaliyadoo baarlamaanka 12-aad shaqadii uu qaban lahaa inaan ka sii bixinno tilmaan, maxaa dhiman, maxaa la qabtay, xaggee wax ka dhiman yihiin, iyo sababtay u dhiman yihiin. Waa la sheegay walaalkay hadda maaragtay wasiirku inta uu sheegay, waxaa la sheegaa muddo 12 sano in dastuurkani mar walba lagu hayay waa soo socdaa, waa dhammaanahayaa, waa la gudbinahayaa, waa la laakiin waa dhammaan waaye. Waxbaa jira, waxa jira waxay tahay in uu u canlamaya mar walba siyaasad buu xiran yahay. Dastuurka Soomaaliya shacbigii Soomaaliyeed inuu gaaro oo ay ra'yigoodii yacni ay codkooda hay-adaha dastuuriga ee Soomaaliya inay ku doortaan shacbiga Soomaaliyeed oo qofii cod la gaaro muxuu u gaari waayey? Wuxuu u gaari waayey waxaa jiray aragti loo baahnaa, waxaa jira ay raahdo balaayo afka lagama dhowre, khilaaf siyaasadeed. Dastuurkuna wuxuu u qaybsamaa oo baarlamaankii 9-aad uu dejiyey oo annagu aan ka dhaxalna waxay ahayd inay yidhaahdaan dastuurkana ku muuqata dastuurkani wuxuu u baahan yahay laba shaqo. Shaqo ah farsamo, wixii farsama toosin, hagaajin, kankan muxuu ahaa isku darid, qurxin, wax kala bedel, waa farsamo. Iyo arrin u baahan wada xaajood siyaasadeed ee ay ka galaan dowladda dhexe ee federaalka iyo madaxda hay-adaha xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Halkaa weeye marka meesha ay jirtaa eeddu halkaa weeye. Yacni kama imaan dadaal hay-adahan halkan fadhiya, kama imaan maqnaanta uu ilaa hadda maqan yahay. Waxay ila tahay intaas waa isku afgaran karayaa, ma rabo waqti badan baan rabnaa halkan khubaradu inay iyagu qaataan wixii la qabtay walaalaha ka yimid dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa waxaa meeshaan arki doontaan wixii hore laydinkugu soo gudbiyey meelo yaryar oo yacni hagaajin oo sixitaana ah. Marka meelahaasad waxaa ku arki doontaan maybe inaad nagu raacdaan markii wixii isbeddel oo yimaada arrimaha marka sidaas weeye. Waxaan rabaa marka shaqo wanaagsan, hawl wanaagsan.
qof waliba wixii aan ka tegi lahayn, wixii aad u dhaafi lahayd caruurtaada iyo caruurtii kuwa sii dhali doonaan, wixii aan Soomaaliya u dhaafi lahayn, maanta annaga afar sano joognay, ilaahay waana joojiyey, waan caafimaad qabnay. Wixii marka caruurtaada aad uga tegi lahayd weeye, waxaan wixii looga tegi lahaa Soomaaliya looga tegi lahaa, shacbiga Soomaaliya looga tegi lahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa arintaasi annagu maanta hay-adihii dastuurka haddaan nahay waysberi yeelaynaa. Hadda ka bacdi meesha aan wax dhigno Soomaaliya oo dhan baan u sheegaynaa, cidda eeddeeda lena waa sheegaynaa. Wax la qariyaba qaawiyaa timid, wax la qarinahayaana ma jiraan. Mar haddii shacbiga Soomaalida dad uu u garda duwan yahay shakhsiyaada hebel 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 laa, hadduu u garda duwan yahay, de marka maxaa waajib nagu ah annaga inaan sheegno meesha wax ka dhaqaaq waayeen? Qof gaarana anigu uma jeede. Waa arrimahaas siyaasadda inta ku shaqada la weyn. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho application-ka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.